Ja. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى وحن كبر يا كلن كان عن السغنمي مؤتمر كان سند لها مسجد كان بركي سن عن السغنمي إنه إلهي سبحانه وتعالى نوغد يقول كلن بركي سن وإلهي نحريستيسا يا سكينة ديسا إلهي سبحانه وتعالى وكسو دجيو وحن إلهي كبر يا إنه عرب كي قلبي وكسو كلمة حقا صوابك إلهنا سبحانه وتعالى قلب يدين يدقيه نبا أفره نغانا ديغو الله سبحانه وتعالى كو هذا الكدقيسته كيس ونكسن الرعاة الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. انت أكذب موضوع كلمة دان وحكو سابسين يهي أبار فلد والدين تا وحنو نقن دونا إلهي إذن كي سيدان وهل لدونه مركوه الرئيسين عن فضلقا ولي يهي بر الوالدين كا أما والدين تا الله بار نقضه فضلقا إلا ضهي إلهي أكتيسا مرلبات كا إنان كه الله نوعية الله أبار فلكره قضب صدحاد وحن نقن دونا آداب تا إلا ضهي وبار فلدا والدينتا أدابت للربا إني إني لازمان عرورتو والد كوسي وبار نقضان قلوك أفراد وحن قندونا هويدو حق بار نمضى إني آبها كهو الرئيسو ويكا حق لي ضهي يضو الله بضوضو بأي حق ليهين قلوك شنادو حن قنية inaan bal wax ka aragno dadkii wanaagsanaa ee inaga horeeyay bal siday u baari fali jireen iyo baarinimada siday u sameen jireen inaan iyadana wax ka jaleecno qodobka shanaad wuxuu noqonayaa geeridooda kadib sida loogu baari fali doono ma noqonayso keliya noloshooda keliya baarinimadu حتى هدي أي جريودان أو فرصة يكون دافتي أما آدم كبر أروك سنين جريد وده كدب أياد بار أفلي كرتا أرنك اللي حاد أنكسو ختمة نوع حوية إن لقد جو أرنك أرنك كسهر جدا أو آه إن والدك لو عاصيه أما أن بار الأفلين أو عقوق الوالدين وحلا يراهضه iyo ka digidiisa inaan isagana aan wax yar marka ka taabano iyo sheekooyin ku saabsan. Haddii aan bilaabo marka hadalkayga inta aanan u gelin qodobadaas inaan si tafsiil ah wax uga taataabto, waxaan jeclahay inaan aayaad qur'aan ah ka hormarsado insha allahu tacaala, maadaama qur'aan kariimka ah uu yahay midka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga dhigay caafimaadka iyo hanuunka إلهي نوغا دقي جدك توصن اللو باهي هي إنا نقبصنو جدك توصن هدين الرعنو إلهي سبحانه وتعالى و نوغو بلان قاضي إنو جنة النو دادهيناي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب
كان العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا الحمد لله وحنك الله ينور العيال ووالدين تيون الله بار فلو إلهي سبحانه وتعالى والدين تا فضل قوضة إيه بار نماذو فضل إلا ذهي نصوص بضنب الله سبحانه وتعالى كسجل قرآن كيس كريم كأه قار كم إذا آياته هدى أن دقيسن لي أي أدك أركيسن أولب النبي أو النبي إذا كم إذا نبي الله يحيى ونبي الله عيسى عليهم السلام لبضب إلهي سبحانه وتعالى وحك دقي ويل البريالة إلهي سبحانه وتعالى يحيى عليه السلام وحيل وبرا بوالديه ولم يكن جبارا شقيا ولم يكن جبارا عصيا عاصي ماهين جبار مد هذا الأضق وعمل أضق وعمل حن ماهين وحواها مد بار والدين تي سواه نبي الله عيسى إلهي سبحانه وتعالى وكان عرف كيسين وقشي يسقو ير وحندولك كجرة إنو يراهدو وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا وعن الكاكار كينا إلهي سبحانه وتعالى إنو دين عنقات تصيوه قفكو هدانو بار النقون وحو النقون يا جبار شقيا معاصية تاسا دين عكلاتو أطالة مركا إنو بار النقضو والدين تبار أؤه أو إلهي سبحانه وتعالى ورالك النقضه وحبدل كذا أه ومقابل كذا وكسو هرج كذا وحويه إنه النقضه جبار شقية وان خير لها إنه أيان درن ولا ليال والدين تا إلهي سبحانه وتعالى وحو الصباب وقد قي جوغتان كين يجريتان كين أدون كين أن جوغنه لبضى أسقف أباها إيهو يضأه أي إلهي سبحانه وتعالى أن كان سبب أقدقي سقطتك أمي وحو سبب أقدقي أبها إيه هويض مركا والله بذا قفه السبب أه إن أجرته وبعد الله سبحانه وتعالى كوكو فضل بضان أو أديق كوكوله أبال كوكوله سيدا أصدرت أي إلهي سبحانه وتعالى وحو حريري مركز إلهي سبحانه وتعالى أمه أدعي سو إلهي أشكر ده وين ذو والدين تا يغنى أشكر سا أمه أدعي لسا محايا لي خلقي ومد أهيدنا أكوادنا إلهي با سبحانه وتعالى إسكاله سببتي أذيق جريتان كاقا أهيدنا يغو إلهي سبحانه وتعالى سبب أغنى غي ساس درت يدبو إلهي سكحر يوحي أن اشكر لي ولي والديك عدك لتو إلهي كسو حريري ما هاد علمتي مجرتون والدين تأهي أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير الله سبحانه وتعالى أيضا بضم بمركة قتل مامي أو كحريري توحيد كيسا إيه الله سبحانه وتعالى قرى الشدي سحقي سإن لقرت أحقك وهذا أو أه إن لعابدو أو سحق أهلو عابدو وأن عدك للعابدين أيو الله سبحانه وتعالى وحو كحريري والدين تا إيو حقه إن يغنى لأقاده والله إلى عليه سيد الله سبحانه وتعالى
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. في عبادة إله سبحانه وتعالى لبدي أمر أو قدرنا أمر ليس أمره يوح ليس كرابه وحا أقدرا وحوي إن لقوا فره عبادة إله سبحانه وتعالى أمرك أقوين ولا قار ريبنا وإن هذا إله سبحانه وتعالى أشريكي لين عبادة ديسا وحكو حجي الله سبحانه وتعالى لبدا والد له إحسان فله. ووصينا الإنسان وبالوالدين إحسانا أيضا كان إله سبحانه وتعالى وحكو يري ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا إنسان كوحان فرينا أولا فري لبدا والد إنه إحسان أفله يعني إنه وناك إيه باهر النمو إيه تحقل إيه قدر إيه احترام إيه أؤديك إيه طاعد إنه كل صعوده لبدا والد أدش مركز سدا سجده هانيد وفري أيها هو يضا مركز سجارة الله سبحانه وتعالى آيات بضن وتفسيرية يضا حق هذا أو سجارة لأن وحيالة بضن أي آبه كالقار نغطي إيجا أو لبضو بكشر كوبي قضب كالسجارة وغاها لدونا إن شاء الله. وقال الله سبحانه وتعالى أوليه وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا وحو إلهي سكحري عبادة ديسي ونفري إنه إساق عبادة أخالسي لنه إيوه إحسان كي والدين تلو فلين. ولب إلهي سبحانه وتعالى وحو كحري بأداس وبالوالدين إحسانا مر والبضى حرير إحسان حرير صن وقد لدو التاقنتهي يطاعد لدو التاقنتهي وحيان معصيها هين إيو قوض إيو دنع والبه او وح وناغه اد كو خريرينيسو انو نوقدو خرير ارين ان كلا غو لاهين او اد لا دول تاغنتاه او اد لا دول جوقتو او اد اوغو اديغيسو او اد كو قدرينيسو او بارينمودودا اد لا دول تاغنتاه انو نوقدو ارين كاس وحا كلو هلكا لغا فهمايا انو نوقدو احسان كاس سيدين اديغا با كو داي جيرين ماركي اد يريد او ين ميل عيد لا كاغا تغي جيرين ان ادن ميل عيد لا كاغا تغي ما العدلاء إن هذا كجتكن زمان أنا دم بولا ليال وحبضتي عقوق الوالدين وأنا علامات كصعد وحبضتي نكو إنه المهيسة كهر مريه أو يجر هالجلين تولو وحول بكوب حيه أو يجا أو مارك تي حول إيو تبروح وهاي عدن جليه والد كنا إيش كي يشام وحي هدو لقى مار معنا لقى مار مواي إن إيجا مارت هدي قري للربو هدي العقل للربو هدي ذهب للربو هدي حوالك للربو هدي ميل ونعكسن للسيحان أيو هدي ميل للدوف أيو هدي ميل للآلي كل وحاله المهيس يحاسكيس أما والدين تا وحي هردو إنتا كصوهرة أو فتاتك هراغة وحي صوهرة أيام ما عرقت إيجو أي وح كل يهين أرمها سوحي نقدان أرمها شائعة أو بضان أو فربضان وايضاً ضمي إيه الزمنان ضمي وانا أرهن حاليسة وانا أرهن حاليسة وموازينتي اسكو قلضية أو إلهي سبحانه وتعالى دادك منازيشو لغاي يقف والبميشو الدجي أن لدجنين الله سبحانه وتعالى والدين تاو حسان فالدون إيه نافق ضوضة عبادة دي سيبوكو حريرية الله سبحانه وتعالى. بينما المها هل مال أم الله مال أذيك الله قدر دارمي لكن والدين تلا أتكيي دردارا كإلهي سبحانه وتعالى وقدر دارمي. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. وحامرك اللبة هي هو الريال إن إلهي سبحانه وتعالى والدين تماشور لغي يدردارنك وكدردار مي إن الأطكيه
إلهي سبحانه وتعالى دردارن كيسا هدالة أتكين وحكد لنيسا الله سبحانه وتعالى إنو عراضه هدو عراضنا الله سبحانه وتعالى وحبو عقابه ناربون الليه الله سبحانه وتعالى وضدك عصاد أهي عاسيي أوامرتي سكال عضي والله سبحانه وتعالى أضيار صدي. ولذلك أي أرن كاسو أرن هلي سيهي هديان حلا إسكسار أولا دريمين. أما النبي عليه الصلاة والسلام دور حديث من كسو قادنا إنا بل إساقنا ماشا أوديغي والدين تي إحسان فلدوض والدين تي إحسان فلدوض والسبب وين سبب وين أو جنة لغو قلوي الباب جنة الباب لغو وين أي كم تهي والدين تي إحسان فلدوض يبار ونقشد هذا ينا ذهو قشو وأعمال الدن كهر رئيس أعمال الدن كهر مريا النبي عليه الصلاة والسلام. سيد الله أبو هريرة رضي الله عنه مسلم يترمذي بس ورنيان وعلي هاي نبي عليه الصلاة والسلام وحيم رغم أنفه ثم رغم أنفه ثم رغم أنفه يعني قف كاسو وقف دلوبي أو أفك عيد لقلي دلنمو أو دعي أو كفي وخير كحقيثي بأنا نصيب كلهين وان ياوي أبو هريرة رضي الله عنه ويري وان ياوي من يا رسول الله واكما كان سأد اللوبي أهوغي أهلاك سمي قال من أدرك والديه عند الكبر أحدهما أو كليهما قفكي سوغاري لبدي سي والد أولي بدأكو سوغاري ميت كود أما لبدو ديبا ثم لم يدخل الجنة وهدنا عن جنة قرين سي سورتو بكرت معنوه هو السي كل عكرتا يا قف جنة هستي وجنة دي الباب كذي قلي واي سي كل عكرتا وادل النمو إيا أيان ضر يهوك يهلاك مركوا السبب وينو جنة لغو قلو وإله سبحانه وتعالى الباب بدا جنة وفرين أرنك لا وأرمها إلهي سبحانه وتعالى أعماش وجعليها أي بر الوالدينك درجاتك وهرية كقليا سيدكو على حديثك عبد الله بن مسعود رضي الله عنه بخاري ومسلم بيورينيان وحليا سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله عملك كإلهي وجعليه قال الصلاة على وقتها الصلاة على وقتها صلاة أو وقت قيد اللي قلت كذا قلت ثم أي محاكو حيقة رسولك الله قال بر الوالدين قلت ثم أي قال الجهاد في سبيل الله وحديث متفق عليه حديث كاسوح قليي درجة اللباد أي قليي بل حتى الجهاد كيف كهر مري أحاديث كان لو يكون عضينه جهاد كي حتى كهر ري سيدكو على حديث كعبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما وحير أقبل رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم نبى النبي عليه الصلاة والسلام أيمي فقال أبايعك على الهجرة والجهاد أبتغي الأجر من الله تعالى وحن كقول أبا يعتمي وبيعك كقول أقلي بلن أذك كقول أقلي يا رسولك الله جهاد يهجر ننكوزو هجروده أنو أجر إلهي كقربه نبي عليه الصلاة والسلام وحقيري انتانو سؤاشي وقتشوابين هل من والديك أحد حي لبدا دي والد إذي مكانو شاهي مد مكانو ليهي قال نعم بل كلاهما لبدو دي بواتشو غان بويري قال وحكير النبي عليه الصلاة والسلام فتبتغي الأجر من الله تعالى وأجر بعد إلهي كربتا قال نعم قال فارجع فأحسن صحبتهما سو أجر إلهي كمن ربتد ومن رأدين يسدو هجرة إجهاد كان أدلاء ذا يوانك ولبع عتقيا وحد كربتا أجر إلهي ها نقوه إيجا وناق إحسان كل الصعو صحبتهما
la socod way kulamaanan kulamaanan maaha xaggaasan ka tuuri anna xaggaasan aadi mashriq iyo maghrib aan kula tuuri warna kama hayo waxna kama hayo maaha wuxuu yiri fa ahsin suhbatahuma la socodkooda iyo la jirkooda hagaaji iyo adeegooda waa xadiis mutafaqan calayha muslim baana lafdiga iska leh riwaayad kaleeto wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ninku u yimi oo jihaadka uu u idin dalbaday inaan kula jihaad galaan rabaa rasuulkii allow qaala wuxuu ku yiri axayun waalidaak labadii ku dhashay ma nool yihiin qaala nacam qaala fa fiihimaa fajaahid iyaga ku jihaad yacni jihaadkaagu waxa weeye iyaga inaad u ixsaan fasho u baari fasho u adeegto hagaajiso wanaajiso ayaa u noqon xadiis afraad nebigu calayhi salaatu wasalaam oo tirmidi uu sana saxiixa ku wariyey wuxuuba caddaynayaa waalidiinta raallinimadooda inay raallinimada ilaahay ku jirto caradoodana caradii ilaahay subxaana wa tacala inay ku jirto bimacnaa haddii waalidiinti raalli kaa yihiin oo qalbiga ay kaaga ducaynayaan ilaahayna subxaana wa tacala raalli buu kaa noqon haddii ay iyagu caraysan yihiin oo qalbiga wax ku haysta ya waalidku badanaaba ma muujiyo caradiisa hooyadu khaasatan waxa weeye insaanka ama makhluuqa ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan korkiisa uu saaray oo ku abuuray oo diyaar u ah inuu wax walba huro waxna aanay uga soo noqon haba yaraatee makhluuq kasta oo aada wax u wanaajiso oo wax u samayso xaaskaaga ilmahaaga asxaabtaada tolkaa dadkaa kullu nin walbi waxa weye waxbuu kaa rabaa hadduu waxa kaa waayo ku nac laakiin iyadu ma ku jirto waalidkaa kuma jiro bani aadamka adduunka ugu liita haddaata ugu nacasan waa ku rabaan waa ku jecel yihiin waa ku koolkoolinayaan cirkay ku geynayaan xidigaha ayay ku saarayaan ya wax walba haddaad dadka siiso oo iyagaan wax uga soo noqon oo ay kugu soo tacbeen oo kugu soo rafaadeen oo dartaa ay dhiig uma tageen isla mar ahaantaas haddana diyaar waxay u yihiin weli inay wax walba bixiyaan oo kuu huraan adiga waa makhluuqa sidaasa oo aan waxba doonahayn waa makhluuqa sabirkiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala uun keliya uu uga abaalgudi karo cid ugu abaalgudi kartaa ma jirto bani aadama yaa u abaalgudi karaa hooyo yaa u abaalgudi karaa haddaad dahabka adduunka oo dhan siiso uma abaalgudi kartid haddaad xoolaha adduunka yaaloo dhan dusha kaga shubto ma abaalgudi kartid in yar xataa abaalkeeda kama gudi kartid cabdullaahi ibni cumar ayaa wuxuu arkay nin hooyadiis dusha ku sida garbaha ku sida oo la dawaafaya la dawaafaya kacbada kula dawaafaya oo xajkii la socda oo dusha ku sida markaasuu wuxuu yidhi cabdullaahi ibni cumarow hooyaday saasaan u sidaa buu yidhi xajka saasaan ku keenay abaalkeedii ma guday markaasuu yidhi hal haraati oo caloosheeda markaad ku jirtay aad ku dhifatay maadan gudin bu haraati miyaadan arag xaaskaagu markay uurka leedahay oo maalin walba markuu uurku soo kor oo soo kor oo soo kor caloosha soo weynaato tacabkeeda iyo dhibkeeda iyo rafaadkeeda way soo siyaadaysaa ma seexan karto oo si wanaagsan uma jiifan karto oo si fiican uma fadhiisan karto oo markay kacayso waa rafaadsanta oo markay fadhiisanayso waa rafaadsanta saasoo ay tahay wax walba aday kaaga farxad badanta inaad sidaa u dhibto way ku macaansanaysaa cabdullaahi ibni cumar baa wuxuu ku yidhi maxaa yeelay adigu wuxuu yidhi dusheeda waa dusha waxaad ku siddaa adoo isleh goormay kaa degaysaayo aada dhulka dhigaysaa jecel inay dushaaad dushaada ka dejiso ood dhulka dhigto iyaduna waxay ku qaadi jirtay iyadoo jecel inaadan dusheeda ka degin ee ay ku siddo oo dusha kugu wado marka markaynu weynaanay oo xoog yeelanay oo tabar yeelanay oo xaasas yeelanay caruur yeelanay ayaan waxaan u malaynay inaan sidan ku dhalannay ya inaan sidan ku dhalannay oo sidan annagoo ah aan adduunka nimi
ساس درتد من النبي عليه الصلاة والسلام وحيره رضا الرب في رضا الوالدين وسخط الرب في سخط الوالدين رال النمد إلهي وحي كجرتا رال النمد والدينتا عرض إلهينا وحي كجرتا عرض والدينتا وحكم إذا فضل قيسا إنه إلهي سبحانه وتعالى كدق الصواب لباتوينكا إيا رفاتك إيا كربوينكا إلهي سبحانه وتعالى أكاق فيدو ودباتك استا أعلس إلهي سبحانه وتعالى أعماش أودتك كغصاره إنه يكمل تايبر الوالدين وحانا ودل إلي حديثك الصحيحين لو أن صدحنين أودتك وهراه والنبي عليه السلام نوغشيكي أوقد كدومي ميل عدلاء إيقو مرايا ويرا هذا ما أنت قد كان وحينا مقلايا يميل نوبي حكرنا مجرته عملك أقوانا أكثر قف والبو قاد سميس بل صور شك أقول رئيين ننكي بارهني ماذا والدك سوفالي وهبينك يؤدن عانه لدو التاقناه تصول لسي عانه أي سحذان أيو هبينك يؤدن كركو ذا لتاقناه وأنو لنا فريسا عدك لنا سين هدان أرنكا إلهي درتا إلهي درتي السميب إلهي نقفيد بورتي بعد غاغضي أو إلهي سبحانه وتعالى لنحو وغفر أما ولا ليال سيابها بارهن نمضى سلوك قدن كره وأن وعدي ساه أدب يوفر بضنتها سيابة بضن أياد قب باره فليكرتا والدين تا وحكم ذا وناقة يحريرين تا ينفقين تا وإحسان كا درجة أقوه الرئيساء ألغو فريو وحنا هوستي سسوغلية ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا وحوالبا أو إحسان وناقة إنا كهر مريسو أو إيغا كقبل أوضو تاذا عرور نسين حاس نسين عدك لنسين وحكا لتو أكمدة إنا ذن أكتوضا يهرتوضا آذن دبسن وحايكو أرانيان أما وحا أي كفريان أما وحا أي دونيان وطلاع إن هذا موجن إن هذا نعيس وكهانيس حاكو تعالى هلكن ولا تقل لهما أفن ولا تنهرهما ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما وحن قول كريما هين مالا هديكو قرعان يهديكو عايان يهدي سكرك إراهدان يوحا ذلك أين هدي سميان قدب وحوي هذه حقاقة كلمة إنا موجسو هرطوضاء آت كم موجنيسو إنا دوحا نعصنتها أما تكهانيسو أما ديليسو أما آذر ربن أرنكاس إنا موجسو كوما بنانا بل وإنا آدلو الكيسو قلتا محايا لي إلهي وحولي واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ولب الدعاء وقسي درسا وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا حقا ارنكاس كجوغا مركا اين والدين تا مركا اين الله الله حقا اسجدنا قبض حقا اسجدنا مركا هو يد الله الله ان كنا وحكروا بالله الله يا مركا والدك الله الله يا. هذا ليس من من البر بارنما ما ارنكاس دا ثم لا ينسو بارنما اما عقوق انو يحي كليا اناد اما عيدو اما حميسو اما قراعدو كليا ما ما حقوق انت كليا ما ولا تقل لهما أفن بل واخفض لهما جناح الذل من الرحم وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا إن دبستوها بيرات أم موجي صحة ما مركي هاد ليانا وإن أدقيستا أدي قردن وإن أدقيسي دقاء شركا قردن وإن أدقيهي مركا أي هو يدو هذا السوقات أما أبو هذا السوقات وإن أدقيستا كلها وحكا لتوبارني ماذا كم ذا إن هذا عدك كرغو قادن عدك أقو عدك وإنه كسر ريا مرنا وما هو يضع إنه هذا الكاو كسر مرو مرنا وما أما آبها كسر مرو وحكا لتكمل هذا البوطة أما هذا البيوطة إن هذا كجو إن هذا الكا إلا إنه ميسو بارنا ما دو تاسو
waad ku cibaadaysanaysaa waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waa cibaado, ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Leanno baarinimo hadalka inaadan ka goyn, inaad dhegaysato, inaadan la murmin oo la doodin, hadalka ku celcelin. Hadhow haddaad rabto siyaabo kaleeto arrinka u maslax oo u tartiibi oo dad kale u adeegso, walaalaha la adeegso, cid kale la adeegso, inaad qanciso, laakiin inaad la muranto saas maaha. Saad sheegaysa waxba kama jiraan, waxba ma fahmaysid, duq yahay waxaad fahmaysa male, odayo waxaad garanaysa male, kada kada kada, inaad la muranto ma aha abadan, laysa min albir abadan. Waxaa ka mid ah anwaacda baarinimada hadday hurdaan, inaadan hurdada ka iscaaj ama ka kicin ama ku qaylin ilaa ay ka bogtaan raaxadooda, ay ka bogtaan. Had iyo jeer inaad tusiso inaad ka hoosayso oo u baahan tahay oo dhegaysanayso. Hadalka waa inaad iyaga ku hormarisaa, socodka waa inaad iyaga ku hormarisaa, aadan ka horeyn, aadan ka hordhicin, adoo ixtiraam iyo qadarin iyo weyneyn arrinkaa u samaynaa. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha baarinimada aad ku samayn karto. Waxaa kaloo ka mid ah inaad had iyo jeer u mahad celiso oo u shukriso oo u ducayso, salaad walba aad tukato iyo waqti walba aad soo dhaqaaqdo, maxaa yeelay shukrigooda ayaa ilaahay shukrigiisa ku xiriiri, an ishkur lii waliwaalidayka sidaan shakan, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Marka waa inaad ugu naxariisataa oo aad ugu mahad celisaa waxay sameeyeen. Hooyada waxay si gaara u leedahay baarinimada saddex qaybood, afar qaybood marka loo qaybiyo, saddex meelood hooyada nasiibkeeda u leh, bimacnaa bimasiid siyaado ayay u leedahay baarinimo ahayadu. Oo ninka markuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul allah, man axaqu nnaasi bixusni suxbati ow bixusni saxaabati, yaa dadka ugu xaq leh wanaag inaan kula socdo, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaam, ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Saddex jeer buu hooyadiisi. Qaala uma man? Qaala uma abuk. Aabihina hal meel balasi. Maxaa yeelay markay waalidnimadii iyo abuurkaagii iyo jiritaankaagii iyo korriimadaadii ay ka wada qayb qaateen arrimo gaar ah oo adag bay iyadu la gaar noqotay. Waxay la gaar noqotay xamligii, iyadaa uurka ku qaada, aabbu wax kama qaadan. Waxay la gaar noqotay dhalmadii, iyadaa ku dhashay oo foosheedii ayaad ku dhalatay. Waxay la gaar noqotay nuujintii. Waxay la gaar noqotay intii kaleeto oo la xiriirtay hooyada iyo intaad yarayd ka warhayntaadii ayay la xiriirtay, oo aabbuhu intaasba aan waxba kulahayn, intaa iyadaa gaar u leh. Saas darteed ayaa ilaahay waa caadile iyada saddex qaybood baarinimadiisii. Marka waa iyada si gaar ah in loogu sameeyaa, khaasatan iyadoo qof daciif ah oo dumar ah, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin. ilaahay subxaana wa tacala iyadoo daciifa baa haddana xamligii iyo dhalitaankii iyo nuujintii iyo waxaasoo dhan waxay u siyaadiyeen dacfi, markaasay ku sabirtay oo ku dulqaadatay. saas darteed ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat. kan hooyada keliya ku hadlay halkan, maaha aabbahana in caaqnimadiisa la ogol yahay, laakiin waxaa lagu tusayaa hooyada inay kasii daran tahay, xaalkeedu inuu kasii daran yahay oo halis yahay. waxaa kaleeto oo ka mid ah anwaacdaas aynu ugu xisaan falayno walaalayaal, in amarkooda iyo dalabkooda iyo umuurahooda lagala hormaro dadka kale. yacani haddii raashin la qadimayo iyagaa la hormarin, haddii cid wax laga bilaabay iyadaa laga hormarin, daa safar ka timaad iyadaa ka bilaabay, iyagaad ka bilaabaysaa. wax walba iyaad ku hormarinaysaa, hadalka iyagaa ku hormarinaysaa, iyagaa lagu tixgelinayaa. inaad naftaada kula jihaado raallinimadooda sidaad u heli lahayd oo qalbigooda, xataa haddii ay kayra muslimiin yihiin, xataa haddii aan muslimiin ahayn. wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tuticuhumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, buu yidhi ilahay kuwii gaalada ahaa, maxaa yeelay waalidiinta xaqooda marna ma dhacayo.
markay weynaadaan waxay sii yeelanayaan xuquuq intaa ka sii weyn oo u dhimrin iyo u tartiibin iyo qalbigooda faraxgelin hadiyadda iyo waxsiinta iyo waxaanay filanayeen u qaadidda iyo meelaha ay jecel yihiin raadinteeda arrimahaasoo dhan iyo ka ilaalinta wax kasta oo dhibaya marka ay weynaadaanna waa arrin looga baahan yahay habeen iyo maalin inaad ku soo jeeddo oo aad ka warhayso. Maxaa dhibaya? Ma dhaxan baa hays? Ma kulayl baa haya? Xaggay seexdaan? Xaggay ku baryaan? Maxay cunaan? Maxay cabbaan? Maxay fuulaan? Maxay socdaan? Maxaa jira? Xaalkoodu see yahay? Inaad arrimahaasoo dhan waa arrimaha baarinimada lagu leeyahay. Dadka qaar baa waxay isaga haystaan inay tahay baarinimadu xogaa masruuf ah oo la siiyo keliya, walaysa hada faqad baarinimadu intaa keliya ma, baarinimadu intaa keliya ma, waa kala gaar, kala jaad weeye. Xaq inaad gudato oo aadan caaq ahayn oo aad masruuf u dirto, laakiin inaad baarinimadii jannada lagu geli jiray shaqaysataa shahiid kale waa adar maaha, saad umalaynaysa maaha shaka. Baarinimada uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam jannaa lagu galay waxa weeye tii uu yidhi alzim rijlahaa fathamma aljanna, lugteeda hoosteeda joog buu yidhi. Jannadii halkaasay taalla. Maxay tahay lugteeda hoosteeda joog? Yaa, waa arrimihii hadda aan soo sheegayno yaan lagaa waayin agteeda. Waxay doonayso, waxay u baahan tahay u keen raadi hooyo haye xaggee u baahan tahay, maanta xaggee ku geeyaa, yaa maanta yaa soo siyaarinaysaa, xaggan xaggan kaaga keenaa, alaabtan xaggan kaaga soo qaadaa, maxaad jeceshahay, maxaad cabbaysaa, maxaad cunaysaa, xaggee seexanaysaa, xaggee ku geeyaa, xaggee kaa soo qaadaa, elzim rijlaha waka. Yaa, ee maaha xoo masaarifa halkaa laga tuuraayo. Waa arrin fiican, laakiin baarinimada darajadeedii maadan gaarin, mana haysid waddadeedii, mana haysid. Nafaqada waa waajib, nafaqadood. Qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayn walaqrabiin. Hooyada iyo aqrabiinta, masalan khaalada oo kale, habar yartu waa bimanzilati lum binasi xadiis rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Nin kalena wuu weydiiyey cabdullaahi bin cumar, cabdullaahi bin cabbaas oo uu yimiyo dembi weyn galay, markaasuu yidhi hooyadaa ma nooshahay? Markaasuu yidhi maya. Kaasuu habar yartaa ma nooshahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi meeshii hooyada iyada joogta ee iyada xariir. Waxaa kaloo ka mid a baarinimada anwaacdaas ood ugu baari falayso isti'daanahumaa qabla safar, inaad ka idin qaadato safar haddaad geliso. Cajiib, ma weydiisaan hooyada iyo aabbaha? Ma la weydiiya? Haddaad meel u safrayso ama meel aadayso, jaamacadaad aadi, meel kaleaad aadi, shaqaad aadi, waddan baad aadi, ma la weydiiya? Mase xisaabta kuma jiraan? Isti'daanahuma qabla safar, intaadan meel u bixin waa in la weydiiyo. Hadday kuu idmaan, ahlan wasahlan. Hadday idimi waayaan, waa inaad raadiso sidaad idinkooda ku heli lahayd. Idinkeeda sidaa ku heli lahayd, haddii kale waa ka joogaysa arrinkaas. Ilaa inuu jihaadku farducayn noqdo markaa, iyo xajka oo fariida isaguna ah fariida ilaahay ah ka horeysa. Labaas muwaafaqadood kuma xirna, laakiin wixii ka soo haray laabudda. Waxaa kaleeto ka mid ah inaad u ducayso ama joogitaankooda ama geeridooda kadib waqul rabbi irxamhumaa kama rabbayaanii sagiiran, inaad kula xiriirto. Waxaa ka mid a walaalayaal, aadaabtaas aad ilaalinayso, aadaab badan oo loo baahan yahay qofku inuu ku xiriiriyo oo baarinimada ah. Laakiin macnaha meesha yaalla waxa weeye, haddaynaan bahayn waalidiintiiba aynaan is arkin ama aynaan laba joogin ama hooyadii aynaan la joogin, si arrimahan u saman karayna baarinimadan iyo waxa kan janno lagu shaqaysanayo, xaggeen ka keenaynaa, seen ku helaynaa, maba hayne. Marka in waalidiintii laga warhayo khaasatan markay weynaadaan oo la ilaashado waa janno kuu socoto oo kuu joogta meesha, inaad raadsato inay ku ag joogaan waa arrin loo baahan yahay in lagu dadaalo. Waxaa ka mid a adaabta marka lala hadlaysaan sheegnay wanaag inaad kula hadasho.
wajigooda inaadan wajiga u kaduudin, xataa adigoo caraysan in indhaha aada ugu fiirin oo ugu gubin, inaad ilaaliso sharaftooda iyo maalkooda iyo magacooda inaad ilaaliso, inaad ku camal fasho wax allaale iyo wixii aad isleeda way farax gelin kartaa inaad ka hor dhacdo oo aad soo samayso, si aad masalan inaad u adeegto, wax usoo gaddo, alaab u keento, waxyaalahaasoo dhan wixii ka maqan oo cilmiya aad ku kordhiso iyo janno ku gaari lahaayeen si tartiib ah oo aadaab ah, maaha si kibir oo waxba ma taqaaneen iyo waxba jahli weeye waxaad wadaan aan ahayn. Hadday kula hadlaan ama kuu yeeraan inaad markiiba ajiibto weeye, oo wax walbaad ka hormariso, wax walbaad ka hormariso bisurca sida ugu dhaqsi badayna u ajiibto, oo aad tidhaahdo haye hooyo, haye aab, aad ku jawaabto magacooda inaad inugu yeerin, inaad hagaajiso asdiqadooda iyo dadka iyaga saaxiibka la ah, hooyada dadka islaamaha saaxiibka la ah ay is yaqaaneen, qaraabada yihiin, aabbaha sidaas oo kale. Hala murmin, ha cinaadin, oo waxa ay ku faraan wax ka hor waxaad ka horkeynayso oo cinaada ha samayn abadan, codkana kor ha ugu qaadin. Hadday soo galaan ama meel aad fadhido soo galaan, waa inaad inta u istaagto, madaxa ka dhunkato, soo fariisiiso, gacanta soo qabato, gacmahooda ka dhunkato, oo soo dhoweyso, ixtiraam ahaan usoo dhoweyso. Gabadho hadday guriga joogto, waa inay hooyada kaalmaysaa, camalkay u baahan tahay inay ku kaalmaysaa, oo guriga khidmadiisa, adeeggiisa iyo waxyaalaha la mid a inay ku kaalmayo. Hadday qolkooda ku jiraan, maaha inaad ugu gasho idin la'aan, khaasatan dhallinyarada iyo carruurta, inaad idin la'aan ugu galaan maaha, waqtigooda hurdada in laga kiciya lama khashkhashaado maaha, cuntada in la cuno iyaga ka hor ama gacanta la geliyo maaha, haba yaraatee inaan been laga sheegin, beena lagu sheegin. Ilmahaaga iyo xaaskaaga waana arrimaha u badane oo dadka ka dhaca inaadan ka fadli yeelin oo ka hormarin iyaga. Waxaa soo baxay waayada dambe iyo cusuurtan dambe, dad inkuu islaantiisu raalli gelina xaaskiisa, hooyadiisna wuu ka caraysiina, walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Meel iyaga ka sarraysa haddii la fadhiyo ha fadhiisan, hooyadaa dhulkay fadhidaa adiga kursiga ku fadhiisanaysa, aabbahaa dhulku fadhiyaa adiga kursiga ku fadhiisanaysa, meel ka sarraysa laa yajuus, ma bannaano, adaabta maaha, raallinimadooda raadi. Xataa lugaha inaad ku fidsato oo hortooda waxaan adab ahayn ku samayso ma aha. Ha ka faanin aabbaha inaad ku nasab sheegato, ama ahow professor, ama ahow doktor, ama ahow caalim, laakiin ha ka faanin, marna kama faani karto. Nin salafkii ka mid ah oo muxadifiinta waaweyn oo culimada waaweyn ka mid ahaa, oo ardaydu kumayaal ugu imaan jirtay, ayaa isaga oo ardaydii wax u dhigaaya oo intaa iyo in ka badan hor fadhido, ayaa hooyadiis xagga intay uga dhawaaqday guriga, markay tiri yaa shureyx, markaasuu nacam yaa ummi, markaasay tiri digaagga u daadi, haruurkii digaagga u daadi, sheekhii dhammaa waaya oo meesha hor fadhiyay, markaasuu soo kacay, soo booday buu digaaggii wixii u daadiyey, wixii kale soo kale hagaajiyey soo noqday. Kama weynid aabbaha, kama weynid hooyada, hays sharfin. Haddii ay kula nool yihiin, waa inaad ziyaarada ku badisaa, booqashada habeen iyo maalin, galab iyo subax, waqtigaad gurigaa gelayso. Waxaa leeyahay Abu Hurayra radiallahu canhu, markuu gurigiisa kasii baxayana hooyadiisu sii mari jiray, markuu soo noqdo oo shaqadiisa ka yimaadana taanu gurigiisa gelin buu hooyadii soo mari jiray. Haday baarinimadu waa taasa, yaa baarinimadu waa taasa, balse waayadan dambe walaalayaalo waxaa la arkayaa, waxaa la arkayaa qof leh hooyaday 10 sano maan arag, aabbahay 10 sano maan arag. أعوذ بالله من ذلك هذا الحقوق يا توصل ما أقام وحيكون نوشا محاد كريسا محاد قبطا شغلها هيسا محيتها محيه وحاكون نوشا
maxaad haysaa ku maqanta, maxaase kheyr ku dhaafay, mays weydiisay maxaa ku dhaafay kheyr. waxa weeye inaad marka ziyaaradooda badiso, hadday waddankaa fog joogaanna si allaale iyo sidaad ku raadin lahayd waqti walba, alaqal dhowrkii bilood, lixdii bilood, sannadkii, inaad mar soo ziyaarato oo muddo la joogto. haddii ay suurtogeli weyso inaad laba joogto ama meeshaad ku nooshaa ay kugula noolaadaan. inaadan nafaqada ku cariirin ilaa ay ashtakoodaan oo yidhaahdaan waxaas iyo waxaasaan u baahanah aad la sugto. caruurtaada iyo xaaskaagana waxaad ku shubaysaa waxaanay u baahnayn. aabbaha iyo hooyadaana waa baahan yihiin oo meel waxay ku nool yihiin daciifa. ayuu birin haada waxyaalaha dhacaya walaalayaal waxaa ka mid ah inaynu ku tacab khasaarayno. yacnii haddii aad adigu waalidka aad sida ilaahay subxaanah wa tacaala nafar iyo nafaqadii iyo waxsiintii aad iyaga ku horumarinayso oo aad bilaa xisaab u siinayso, waxaad ka arkaysaa duriyaddaada ayaad ka arkaysaa iyo ilmahaaga. haddii kale tan iyagaa kaa goynaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cuquubooyinka ugu daran inuu ilaahay soo hormariyo adduunka tii aakhiro iyadoo kuu dhima waxaa ka mid a xuquuqulwaalidiinka. macnaha waxa weeye marka waalidiintii markaad ciyaalkaaga iyo dadkaaga xaaskaaga iyo waxaad ka hormariso oo iyaga saad doonto u raalligeliso, iyagana aadan raalligelintooda raadin ama isku dayin, ilmahaaga adigana kaa jaraya adduunka intaan aakhire la gaarin. inaad waxa weeye walaalayaal aad dadka ugu karaamo badan oo aad ugu karaamayso dadka inay noqdaan hooyada thuma aabbaha oo iyagu jannadaadii iyo naartaadii ah, inaad ka digtoonaato, inaadan caaq ku noqon oo waxay ka caroodaan ama niyadoodu ka carooto aadan samayn si aadan naar ugu mutaysan wax kastoo aad samayso. habeen iyo maalin haddaad tukato oo habeen iyo maalin wax bixiso, haddii qalbiga hooyadu ama qalbiga aabuhu oo caro ku jirto, janno saad ku aragtaa oo adag tahay, janno saad ku aragtaa oo adag tahay. haddaad wax ka dalabto ama wax weydiisato, waa inaad si wanaagsan u weydiisaa oo hadal wanaagsan oo macaan oo qabow ku weydiisaa oo hoose. hadday ku siiyaan ama kuu ogolaadaan ama kugu waafaqaan u mahad celi, hadday diidaan u cudur daar. dalabaadkaana ha ku badin iyo hadalka. haddii aad adigu wax yeelatana kaalmay. qof walba xaqiisa sii, xaaskaagu xaq buu kugu leeyihin, ilmahaagu xaq bay kugu leeyihin, waalidiintuna xaq bay kugu leeyihin. adaan rabaa inaad kala hoojiso. waxaa hadda ka hor mari la soo hadlay islaan magaalada Stockholm aan oo maraya, waxay tidhi sheekhu ka waran haddii qof ilmaheedii wiilkeedii uu magaaladan ku nool yahay oo aanu u imaan oo aanu soo siyaaran oo bilo la maro oo ay ka soo wareegto bilo isagoon u imaanin oo islaantiisa xaaskiisa ka hormarinaaya hooyadiisa raalinimadiisa ama igu caroonaaya xaaskiisa darteed. hadda ka hor ayaan waxaa ka maqlay qiso yaab leh. dalkaa sacuudiga aan joognay, nin ayaa hooyadiis daaweynaatay ayaa la deganayd. marka waxay deganayd guriga
guriga fillooyin iyo waxbaa loo dhistaa meel sare oo qol ah oo la seexiyo dadka shaqaalaha meesha la seexiyo. ayay deganayd hooyadu, ninka iyo xaaskiisii carruurtiina waxay ku jiraan, guriga ku jiraan. maalintii dambe ayay meel gaartay, way soo noqotay. markay soo noqotay waxa aragtay gurigiioo la xiray qolkii ay seexanaysay, iyo wiilkeeda xaaskiisii oo meesha taagan oo leh qolka waan u baahannahayoo gabadha shaqaalahaba noo seexanaysa. markaasay ku tiri, oo anigu xaggeen aadaya, xaggeen seexanaya? wallaahi meesha aadayso adaa yaqaan. ninkiina waa daba taagan yahayoo xaaskiisa gadaasheed u taagan yahay. say tiri, meesha aadayso adaa yaqaan, shandadeedina bannaankaa loo soo dhigay. shandadeedii bay qaadatay, xaggey aadi waqtigaas? reer deriskoodaabay u tagtay oo albaabka ku garaacday. reerkii baa soo dhoweeyey, maxaa dhacay saacaddan ku socodsiiyey? oo may caawaan idinla baryayaabay tiri, oo waa kaas. gabadheediibay taleefon u dirtay, gabadhiibaa waxay ku tiri, ay tiri, maanta ii kaalay oo iga kaxay meeshan. gabadhii waxay ku tiri, hooy, kuuma imaan karo oo ninkaygu maalintii dhoweyd aad labada maalmood nala joogtay ayuuba ma aragtay qaatib illaahi ya taagnaa, haddaynan ku imaado kusoo qaado ma ii suurtoobi karto? sidii bay kaga tagtay iyaduna. hooyadii meel cidlaa bay kusoo dhacday. dadkii marka deriska ahaa iyo dadkii meesha joogay waa dad wanaagsani ku jireen, oo qol inta u ijaareen qol dejiyey. waxaa saa lagu samaynaya waa hooyo. nin kalena wuxuu sheegay nin kale hooyadiis, xaaskiisii baa ku taagnaatay, weligiina waad ogtihiin oo waxaa u dhexeeya, isqaniin baa u dhexeeya hooyada iyo xaaska, haddaan ilaahay u naxariisa. gabdhuhuna waa inay ilaahay uga baqaan hooyooyinka. ninkan adigu ma aadan soo dhalin, uurna ma aadan ku soo qaadin, ma aadan soo korin, ma aadan soo nuujin, markuu dhibka badnaa oo kaadi iyo xaar ahaa ma aadan adigu soo kuma soo rafaadin, isagoo weyn oo barafuun lebaad aragtay. hooyadiis marka waa inaad ilaahay uga baqdaa oo ilaahay uga cabsataa oo aadan ku dirin oo aadan ka goyn. maxaa yeelay haddaa adigu saas samayso gabar yahay, adigana carruurtaada saa kugu samaynaysa. haddaad ninkan hooyadiis iyo aabbiis ka goyso, adigana carruurtaada kaa goynaysa. gabadhaas waxay samaysay marka waxay tiri, hooyadaa baa isxirtay, hooyadaa baa maaragtay waxaas iyo waxaas nagu samaysay. hooyadiis bay ku taagnaatay. islaantiina waxay leedahay, war waxaas nagu maanan samayn. nin sheekhoo marka imaam masjiday u yimaadeen oo wuxuu yidhi, waxaa ii yimay ninkii iyo walaalkiisa ka weyn waxay leeyihiin na kala xukun. marka islaantiina waa calacalaysaayo duqdii maamadu waxay leedahay, war anigu waxaa maanan samayn, maanan ku sixran. gabadhii waxay tiri, yacni wiilka xaaskiisii, meel aan kacbada ahayn oo dhaartaada aan ku aqbalaayo ma jirto, kacbadana gee ha ku dhaarato halkaa, hadday ku dhaarato halkaasaan kaga haray. meeshii baa la tegay, kacbadii baa la tegay. hooyo oo haddana dulman bal ka waran adi, waxay noqotay marka meeshii markay ku dhaaratay inay ilaahay u tadarucdo dulmiga ay ku samaynayaan wiilkeeda iyo xaaskiisii. wuxuu leeyahay wiilkii weynaa oo hooyadiis isagu kaxeeyey oo soo celiyey, markaanu kacbadii ka soo noqonnay oo aan maamadiina meel aniga soo qaaday gaari soo saaray, ninkii iyo walaalkay iyo xaaskiisiina gaari kale ay fuuleen, magaaladii kale markaanu nimow soo noqonnay, waxaan maqalnay intay jidka soo socdeen in gaarigii la gadoomay oo meesha ay ku dhinteen. waa wiilkii iyo xaaskiisii.
waa inaad aad uga cabsataa ducada waalidiinta. ducadoodu waa mustajaab xagga khayrka iyo xagga sharta labadaba. waa inaad marka ka digtoonaataa xagga sharta inay kugu duceeyaan ama kugu habaaraan. haddii aad wax isku khilaaftaan oo ama wax sharciya gabadhan fur sidaan yeel waxaan yeel wax sharci ay tahay, waa in arrinka si aadaabsan oo usluubaysan oo aan khilaaf iyo ku qaylin ayan jirin sharciga aad ugu bandhigtaan, oo cid sharciga ku kala xukumaysa oo adigiina aan dhibi kugu soo gaarahayn inaad samayso weyn, inaad ziyaarato weyn noloshooda iyo bacda mowdkoodaba, oo aad wax u sadaqayso oo sadaqada u badiso oo ducada u badiso oo aad tiraahdo rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, sidaynu nebiyada ka barannay. Waa nabiyullaahi nuux calayhi salaam, rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina. Nabiyullaahi ibraahim, rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab, inaad waalidiinta u dembidhaqto. hadday muslimiin yihiin, gaala hadday yihiin, waa la diiday in loo dembidhaaf weydiiyo. oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu maka u socday fatxigii, wuxuu dalbaday qabrigii hooyadiis inuu siyaarto. waa loo ogolaaday inuu siyaarto, laakiin waxaa loo diiday inuu dembidhaaf weydiiyo. marka asxaabtu radia allahu canhum waxay leeyihiin, maalintaas nebiga calayhi salaatu wasalaam aan raacnay oo aan qabriga hooyadiis la tagnay, aad buu u ooyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. maalintaasoo kale suu ooyay maanun arag bay yidhaahdeen asxaabtu ridwaanullaahi tacaala calayhim. haddaan walaalayaal wax ka soo qaadno, waa qodobka afraade dadkii salafka ahaa sida ay yeeli jireen, bal qaar ka mida Muxamed ibn al-Munkadir waxaa la yidhi intuu dhabankiisa dhulka dhigo ayuu hooyadiisu wuxuu oran jiray quumii daci qadamaki calaa khaddi, hooyo istaago lugtaada dhabankayga saar. wuxuu leeyahy curwa ibn zubayr radi allahu anhuma, curwa waa taabici, zubayr ibn cawaan baa dhalay radi allahu canhu, maa bara waalidahu man shada darfa ilayhi, qof indhaha ku kululeeyey oo ku adkeeyey waalidkiis baarinimo muuyan falin buu yiri oran jiray. markuu dhintay cumar ibn dar, qaalu waxay yidhaahdeen liabihi dar, aabbihiisay weydiiyeen oo kayfa kaanat cishratuhu macak, sidee buu wiilkan dhintay nin saalixu ahay wanaagsana kuu ahaa bay yidhaahdeen. wuxuu yidhi maa mashaa macya qad fi leylin ilaa kaana amaami, habeen hadduu i raaco buu yidhi weligiis hortaydu socon jiray ila waa habeen oo wuxuu doonayaa inuu ka ilaaliyo wax allaalayo wixii dhiboo iman kara. walaa mashaa macya fii nahaarin qatun ilaa kaana waraa'i, maalin hadday tahayna weligiis gadaasheedu socon jiray. walaa irtaqaa sadxan qad kuntu taxtahu, weligiisna dabaq ma fuulin buu yidhi anigaan hoostas ku fadhiyo. dabaq guriga haddii lagu nool yahay dabaqa sare weligiis ma fuulin haddaan anigu hoos joogo. caliy ibn alxuseyn radi allahu canhuma, xuseyn ibn caliy ibn abi taalib weeye, oo caliy ibn abi taalib baa u ah awowe caliy ibn xuseyn zayn alcaabidiin weeye, waxaa la yidhi hooyadiis inuu wax la cuno marar badan uu ka biqi jiray oo hal maa idow kula cuno, wuxuu odhan jiray akhaafu an tasbiqa yadii ilaa maa sabaqat ilayhi, wax isheedu u hormartay ayaan ka baqayaa inay gacantaydu u hormarto oo fa akuunu caqaqtuhaa, aan noqdo nin markaa hooyadiis caaq ku noqday. maxamed ibnu siriin taabiciga weyn ee jaliilka ah ee muxadiska ah raximahu allahu tacaala
waxa la yiri hooyadiis markuu ag joogo waxaa loo malayn jiray inuu xanuunsan yahay sida uu isugu dulaynayo ama uu hooyadiis hoosteeda ku yahay waxaa la yidhi balagat annaklatu fii cahdi cuhmaan ibni cafaan alf dirham geedka timirta ah cahdigii yani waqtigii cuhmaan ibni cafaan radia allahu canhu waxay gaartay kun dirham marka geed ayuu wuxuu ka soo gooyey laan oo hooyadiis uu maaragtay uu siinay waxay ku yidhaahdeen maa yaxmiluka calaa hada maxaa arrinkan kuu kalifay adoo arkaya geedka timirta intuu gaaray wuxuu yidhi ina ummii sa'alatnii hooyadii baa i weydiisay buu yidhi walaa tas'alnii shay-an aqdiru calayhi ilaa acطaytuha mana jiro shay aan awoodi karo i weydiistay ilaa waan siiya caaisha radia allahu canha waxay tidhi laba nin oo asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid a rajulaani min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama abaru man kaana fii haadihi lummati biummihima labada ninoo ugu baarinimo badan bay ahaayeen hooyooyinkood ummaddaan intaanu aragnay cuhmaan ibni cafaan wa xaarisata ibnu nucmaan radia allahu canhuma xaarisana cuhmaanna waa garanaysaanoo waa min ahli ljanna waa khaliifatu thaalith xaarisa ibnu nucmaanna waa ninku nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu yidhi jannadan galay habeen baa laysuuliyey oo jannadan galay markaasaan waxaan maqlay qur'aan qof akhrinaya oo iga qarsoon markaasaan waxaan yidhi wariyuu yahay ninka qur'aanka akhrinaya oo jannadan ku dhex akhrinaya markaasaa la yidhi wa xaarisatu ibnu nucmaan markaasuu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam kadalikum lbiru kadalikum lbiru kadalikum lbiru baarinimadu saasay yeeshaa baarinimadu saasay noqotaa baarinimadu saasay noqotaa ninkaasu jannadii inuu ku dhex dabaasho ayaa ilaahay ku dhexal siiyey marka labadaa nin maxay samayn jireen waxay leedahay caaisha radia allahu canha fa amaa cuhmaan fa innahu qaala wuxuu yidhi maa qadartu an ata'amala ummii mundu aslamtu ilaa maalintaan islaamay hooyaday wejigeeda inaan si fiican u fiiriyo imama suurtagelinba ixtiraam iyo heybad aanu qabo ama xaaritha fa innahu kaana yaflii ra'sa ummihi hooyadiis intuu madaxa ka fadhiisto iyo timaha uga saari jiray waxa ku jira iyo waxa maaragtay qandhaca waxa fuula saxarada fuula waxa fuula ayuu boorka waxaas timaheedu saasuu u fagi jiray wayucimuhaa biyadihi gacantiisuna ku quudin jiray afka ku siin jiray cuntada gacantiisu ku siin jiray walam yastafhimha kalaaman qadu ta'muru bihi weligiisna hadal ay amartay oo uu fahmi kari waayey ma uuyan weydiino maxaa tiri mauyan dhihin xataa yas'ala man cindaha ilaa weydiiye dadka agtiisa oo yiqraahdo bacda an yakhruja maa araadat ummi hooyaday maxay doontay inuu markaa yidhaahdo maxamed ibn almunkadir wuxuu yidhi aniga walaalkay isna habeen buu habeenkii baryey isagoo habeenkii oo dhan salaad usoo taagan aniguna waxaan baryey habeenkii oo dhan anigoo hooyaday lugaha u duugaya wamaa uxibu ana leylatii bileylatihi ma aanan qaateen buu yidhi habeenkiisa in habeenkayga laygu bedelo ma aanan qaateen buu yidhi ma aana qaateen kahmas wuxuu ahaa nin sheekha wuxuu yidhi waxau ka shaqayn jiray dhoobada iyo dhagaxa si uu laba dirham usoo kasbo laba daanaq galabtii markay noqoto faakihu ku soo iibin jiray fruut markaasuu hooyadiis u keeni jiray haddii aan wadno ma dhammaynayno laakiin selafkii ridwaan ullaahi tabaaraka watacaala calayhim rag culimmadii ka mid a waxay ka reebtay inay cilmigii u safraan waxaa ka reebay ilaalin ay ilaashanayaan hooyada inay ag joogaan oo ay u baarinimo falaan haddaba waxaan leenahay walaalayaal zamanadan dambe waxaa soo baxday caaqnimaa soo baxday badan wax badan baa soo baxay haddii aynu ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey waalidiin adduunka dul jooga waxaan leenahay ninkaasow jannaad haysataae jannadaas ama adigu iska dayac meelaha aad ka raadraadinayso iyo meelaha fogfogooda adaysana ma jirtay jannadii waatan fa thamma aljanna hooyadaa lugaheeday hoos taallaa ee ka faa'iidayso oo jannada ma shaqayso ama iska dayac adiga kuu taallaa haddii ay dhinteenna waxay noo yaal qaraabadoodiiyo la xiriiriyo asxaabtoodiiyo la xiriiriyo sadaqo badanoo laga bixiyo in loo duceeyo in wax awqaafa loo sameeyo masaajidda iyo ceelasha iyo meelaha iyo wax loogu daro in wax jaari ah oo
aakhira ku gaara in loo sameeyo. Walaalayaal, baarinimadu waxaan ku soo khatimayaa. Waalidiinta waa baab weyn oo aad u ballaaran, dadkuna moog yahay, innaguna gaafil ka nahay sida xaqiiqada ah. Aadaabtiisii iyo axkaamtiisiina wax badan aynaan ka ogeyn, aynuna isaga malaynayno hadal afka laga yiri ee waxaan leenahay aan ku dadaalno. Jannadaas guryaha inoo joogta ama adduunka dul saaran, nin walba inta goori goor tahay jannadaas sidaad u qabsan lahayd raadso. Ninkay ka fog tahay hooyadiisa ama aabbihiisu ka fog yahayna, si degdeg ah oo aan yacni lahayn tawaani. Dadka qaar ba waxay ku oranayaan, samarka aan fiirinaya, sannadka dammaan balaangaraynayaa inaan tago, xisaabtaba ma ugu jirtaba. Waa miskiin, waa qaafil, waa wuxuu kale ogyahay maal qofkaas. Waa miskiin wey, yaa miskiin wey, qof dhintay wey qofkaas. Marka waxaan leenahay walaalayaal, war jannadaas soconayso oo agtiina taalla, haddaad haysataanna ku fara adayga oo raadsada meeshay joogta ugu taga, oo ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaad. Hadday tageenna albaab aad kaga shaqaysataad haysataa sidaan sheegnay ka shaqayso. ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu annagana baari naga dhigo, duriyadeennana baari nooga dhigo, ilaahay subxaanahu watacaala naguna irsaaqo baarinimo, jannana ilaahay subxaanahu watacaala nagu irsaaqo wixii aan dembi galnay ama qusuur ama gaabis naga yimina, ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga dhaafo, ilaahayna inaan toobad ula soo noqonno oo maanta laga bilaabo, waalidiinteen sida aan ku wadna aan ka dayno, oo aan ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaano. Sala allahu cala nabiyina muxamed wacala aali saxbi wasalam. sheekh maxamed, jazaaka allahu khayran khayr aljaza in sha allah. ilaahay subxaanahu watacaala ha kuugu daro miisaankaaga xasanaadka maalinta aysan jirin meel kale iyo wax kaloo loo noqda. ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. muxaadaradii uu sheekhu inoo soo jeediyey oo ku saabsanayd ubaarinimada waalidka oo wada dhegaysanay insha allahu tacaala, intaasay ku egtaa uu sheekhu idiin sheegay. waxaan isku dayi doonaa insha allahu tacaala inaan isku dayno mawduuca aan dhegaysanay wixii su-aalo ka yimi, laakiin waxaan idiin sheegi haddii si wacan muxaadarada u wada dhegaysanay su-aalaha soo qorteen qofkii soo qoray, yacni uu soo qoray inuu ka heli karo iyada jawaabta. waxaanay u badnaayeen su-aalaha soo qorteen laba jawaabood, marka waxaan isleeyahay labadaba waxaa ka heshan muxaadarada gudaheeda, oo ah tii uu sheekhu ugu dambeysa u sheegay. hadda ah waalidkay wuxuu joogaa waddankii Soomaaliya, anigu halkan aan joogaa sidee yeelaa, iyo hadday dhinteen iyagana maxaan u sameeyaa. marka waxaan u malaynayaa labadaba inuu sheekhu uu ku sheegay muxaadarada. marka insha allahu tacaala waxaan uga gudbi doonaa su-aalaha kale ee u dhow kuwaas ee mawduuc uu leeyahay. waxaa ka mid a sheekh su-aasha koowaad oon rabay inaan halkan ka soo jeediyo iyadoon waqtigu uusan badnay. waxaan joognaa halkan, waxaanan ku haysanaa caruur, waxaan isku daynaa inaan iyaga xanaanaynoon tarbiyayno, laakiin waxaa noo muuqata inay adag tahay inaan ilmaha iyaga ka dhaadhacsiino siday annaga hadhowto baariyaal noogu noqon lahaayeen. ee maxaan samaynaa annagoo halkan joognaa, habkee ama sidee uga dhaadhacsiinaa qiimaha uu waalidku leeyahay ilmaha halkan ku barbaaray ama ku dhashay? alxamdu lilah. ninka shaacirkaa wuxuu yidhi biru aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum, haddaad doonayso ilmahaagu inay baari kuu noqdaan waxaad tusisaa waalidkaa sida adigu baari aad ugu tahay, waanaad si camaliya tarbiyadu u noqoto. laakiin ilmahaagu haddaanu arag adigu sidaad baari waalidka ugu tahay, sidee isagu hadhow baari kugu noqonay? xaaladaasu hadhow way adkaanaysaa. waxa weeye marka dhinacna waa wax sheegid oo waa nadariyad in la tuso, dhinacna waxa weeye inuu ku arko waalidka adiga oo madaxa ka dhunkaraya, adigoo fadhiga ku soo dhoweynaya, adiga oo quudinaya, adigoo cuntada siinaya. marka haddii ayan waalidkiin la dhoweyn, tarbiye camaliya in la helo weeye eh, kaxaya oo waalidkaa u geeya kolalka qaarkood oo ha arkaan oo ha kula ziyaartaan haddii ay suuragal tahay, oo aanay surtoobi karin in meel lagu wada noolaado,
ومد شتات كجرتا أن هاي أرباطيسان وقح إرفاد كجرتا على الأقل وإن لا تقو أكرالك قاركود لسيارتو أدو إلمه وضا ووالدك آتوسيسو ووهد إيهدود آتوسيسو وأدوكو سيدا أدو بارفاليسو أي أركان أرنكاس عمليك أه أي أقو ناكسان تربيضا والله عنه. سؤال شكرا لحك توحي لهذه سلام موضوع كدو شيخ يمن هرمرنا جهادك فرد العينك إيو وبارهن مدى والدك كيبان هرمرنا الحمد لله داد هدي مسلمة ميل جوغان أو قالا كسود دوشو ما شادتك جوغا ما شادتك جوغا ويه waxay ku noqonaysaa marka idin malaha oo waalidka idinkiisu marka shardi maaha haduu fardul cayn noqdo jihaad ama hadaanu marka adiga fardul cayn kugu ahayn ama aad ka fog tahay meesha marka dagaalku fardul caynka ku yahay waalidka ayaa horeeya wallahu ta'ala. سؤالشان كلا وحي لدى الشيخ هو يدي ايا وحي يقول تالينا يسا انا سوء قريو ودنك ننك ولا شيء قبا او انكو سوء قريو قرهان انا نانوغو وننك ايجيحي مركا ما هو يدي بانكو ادعا ودماشيق ايبان دهدوا ننك ايجي مبسي محاسم ايا شيخ. الحمد لله waxaan sheegnay waalidka waa la adeecayaa amarkoodana waa la qaadanayaa wixii aan ahayn macsi ilaahi subxaana wa tacaala id laa taacata limakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq. Marka arrintaasuna waa arrin de khilaafsan shareecada, hadday shareecadii khilaafsan tahayna waalidka looguma hoggaansamayo. Laakiin waalidka inaad raalli geliso oo siyaabaha aad ku raalli gelinayso adoo aan amarka fulinay ayaa lagaaga baahan yahay inaad iswaafajiso wallahu aclam. Su'aashan kale iyadana waxay ku soo noqonaysaa caruurta halkan joogta iyo waalidkooga iyo dadka ay bulshada ay la nool yihiin. Sheekh maxaan sameynaa caruurta halkan joogta haddii bulshadii ay la joogeen dadka aan yacni aan ahayn muslimiinta ay u jeedaan sida ku qoran, maxaan sameynaa dadka ay ugu xoog roonaadeen waalidkii ilmaha dhalay dadka aan muslimka ahayni maxaa la yeelayaa? Ma meeshooda iyagoo jooga lagu booqanayaa oo aad ka war haynaysaa mise wax kale ayaa bannaan oo waxaan qaadanaa waa layga xoog roonaaday ilmahayga cid kale la wareegtay oo waxaan samayn karayaa haba yaraatee ma jirto? Alxamdulilah, waxaan umalanayaa ilmaha iyo joogitaankooda dhulalkan iyo arrimahaas wax badanaan ka hadalnayo iyada hadda ku soo celcelin uma baahna. Ilmaha waxa weeye si uu u barto yacni tarbiyadi islaamiga ahayd oo kaamilka ahayd waa inuu helaa bi'a islaamiya iyo environment islaamiya waa inuu helo weeye. Marka taasna waalidka ayaa mas-uulka ah. Oo waxa weeye mirihii aad beerto unbaad guranaysaa inaad adigu marka ku dadaasho ayaa loo baahan yahay sidaad bi'a islaamiya ilmaha u geli lahayd. Waana looka adkaadayna hadhow xujo keligeed ma noqonayso haddii aadan asbaabtii sharciga ahayd aadan qaadan oo aad wax ku badbaadin lahayd wallahu tacaala aclam. Labadii muxaadare baxay su-aalaha ugu badan ama dadku soo codsanayaan maanaan hilmaamin oo ah dad badan oo xanuunsanaya, qaar caruurta ka xanuunsanayaan, qaar waalidkood ka xanuunsanayaan, qaar dhibaato kale haysato, dhammaantood waa ognahay. Mar walba oo muxaadare yeelano ama culimmadu wada joogaan ama qaarkood joogaan way isu soo koobayna, waayo aada ugama gaadhno inaan qof kasta tiisi si gaara u tilmaano. Laakiin Sheekh Maxamed, dadku aada bay u soo codsanayaan dhibaatadaas caamka iyo mid gaara qofka hayso oo xanuun u badan ilmo hadday yihiin, waalid hadday yihiin, qof kaloo dhibaataysan, mid oo camaliyaad sugaya ama qaliin oo ilaahay ka rajeynaya ilaahay inuu u fududeeyo. Sheekh Maxamed, waxaan rabnaa insha allahu tacaala intaynaan gabagabayn su-aalaha, waxaan rabaa inaan tan soo horeysiiyo oo dadka aadka u fara badan kuwa dibadda kasoo qortay kuwa joogaba inaad markaasi codsigaasi ducada aad sheekh kusoo dhawaatid. الحمد لله جلسنا إن شاء الله وحنا ختمنا إن دعاء إلهي سبحانه وتعالى وحنا كبرينا
إنه إلهي سبحانه وتعالى جدك ستوصن نقو هنونيو إلهي كوة حنوصن إنه إلهي عافيو كوة ماركتي وضد كلمي إنه إلهي سوه هنونيو إلهي جدك كسو عليو أبد كان إنه إلهي إصلاحيو دريد إنه إلهي إصلاحيو ويلاش إنه قبله إنه إلهي إصلاحيو قريه إنه دمر كان إنه عرورت إنه رقه إنه إلهي إصلاحيو إلهي سبحانه وتعالى دمانتين بإنه هنونك نقو إرزاقه جدك ستوصن إلهي نقصه كتاب كيسي سنة النبي عليه الصلاة والسلام إنه إلهي نقصه إلهي دنبقنا إنه ضعفه إلهي دنبقنا دنبق والدين تنبا إنه ضعفه جنة إنه إلهي نقول ميه إلهي سبحانه وتعالى توبت صالحة إنه إلهي نوافجيه قبريضنا إنه إلهي نوريه سكرات الموت كان إنه إلهي نوفض ضيه إلهي قبريضنا إنه واسعيه قبريضنا إلهي أنه مقدنا قدقنا إلهي نو نوريه سرات كان إلهي نقصه ما لنت قيامنا كربدا إلهي نقفيده إلهي كوا هركي سهر صدنا إلهي نقدقه جنة كوا أطلابنا إنه إلهي نقدقه دنبقنا يدنبق والدين تنبا إنه إلهي دافه مسلم كميلك سيجوغان إنه إلهي قول إيا النصر السيئة إلهي الرحمن سبحانه وتعالى الرعب يدبتنا إنه إلهي كدو القاضه وضمضه إنه إلهي حريه إلهي قميسي يدباته إنه كدو القاضه ميلك سيجوغان إلهي النصر يقول إنه سيئة مسلم كميلك سيجوغان قال إنه إلهي كجبية ميلك سيجوغان صلى الله على نبينا محمد وعلى آله.